Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome back to my channel. Waxa aad iga barateen daawadayaal inaan idin soo gudbiyo program aad u xiiso badan. Waa programkeeni Haldoor Show oo mar walba aan idin horkeeno Haldoor kamid ah Haldooradeena. Maantana waxa aan idin wadaa program aad iyo aad u xiiso badan oo aad waxyaabo badan aad kala kulmi doontaan oo aad idin xiiso geliya. Waxa ii diyaara maanta oo aan wareysi aad u xiiso badan aan la yeelan doonaa waa Fosiya Axmed Maxamed oo ka mid ah Haldoorka Wadankeena loona yaqaano Fosiya Hormuud. Aad baan kuu soo dhaweynayaa Fosiya. Aamin aad baad u mahadsantay adiga iyo Universal TV daawadayaashiisa dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waad ku mahadsan tahay maanta dee waxyaaba aad u xiiso badan ayaad noo soo diyaarisay oo markaasi aad dadweynaha aad jeceshay in aad la wadaagto oo tobogiyo runtii aad u xiiso badan ayaad ka hadashaa. Waxaad ka mid tahay in Haldoorka dumarka wadankeena ayaad ka mid tahay. Waxaad tirisay gabayo, waxaad tirisay buraanburo, waxaad tirisay heeso. Haddaba maxaa kugu kalifay gabaygii ugu horreeyey ee wacyigelinta aad samaysay? Maxaad dareentay markii gabaygaasi uu afkaaga kasoo burqaday Fosiya? Wallaahi wacyigelinta bulshada ayay u tahay inaad bulshada u soo gudbiso hadba marxaladda ay markaa joogaan. Marka nabadgelyada dad ka hadlayso, maxay tahay xanuunada faafa, dad ka hadlayso xanuun uga digayso. Dee waxaan dareemay waxa weeye inaan igu soo noqdeen dadweyne markay daawadeen in aad u jeclaystaan marba marxaladda aan ka hadlayay. Runtii marxalada aad u fara badan baad ka hadashay, laakiin maanta waxaynu ka hadlaynaa topic aad u xiiso badan oo ay dadku aad u xiisoyn doonaan. Waxaa jira maansooyin aad u fara badan baad samaysay, qadiyad walba aad ka samaysay, laakiin waxyaaba runtii aad inoogu soo noqnoqonaya beryahan dambe oo raggeena ku saabsan nimankii odayaasha ahaa ee qurbahan ka tegayay, waxa aad moodaaba in ay markaasi hablihii yaryaraa ee qolqol joogtaha ee waddankii joogay, waxa aad moodaaba in ay maalinba maanta kasii dambaysa odayaasha qurbaha ka tegaya ay guurkoodii farabatay, oo aad moodaaba hablihii yaryaraa in ayba dee ay kaga ciyaarayaanba dhinacii future-ka, waayo dee oda weyn oo faamili haysta oo markaasi faamiligiisii halkan kaga tegay oo caruur leh ayaa intuu wadankii tagoon buu Fosiya markaasi dee isku qaadaya ina yaro markaa caruurtiisa leeg. Maasaad ka tirisay iyada soo maaha? Aad iyo aad maansan ka tiriyey, sababtoo ah annaga way nagu dhacday. Waxa weeye hablo badan ay ku dhacday baanu aragnay. Waxaanu aragnay qaar xitaa iyagu labalaba wada socdo isu manxiisaya, qaar waxaanu aragnay hablihii intay guryo u kireeyeen, markay u kireeyeen guursadeenna dahabkii yaray u iibiyeen, xitaa dib uga iibsaday. Dad markii dambe halkan aanu kasoo noqonaynaa moobiladii ka xidhay. Marka qisooyin badan oo saa u soo noqnoqdo oo badan, dadkii waa sabool, wadanku waa iska dhibaataysan yahay. Marka waxa weeye wallaahi si xun bay hablaha ula dhaqmaan odayadaas qaarkood weliba. Ma intuu isagii dibadda ka yimi Fosiya oo isagii ay tuhumaysay istiri in dee future wanaagsan buu kuu wadaayo, dee waxbuu kula qabanaya, ayuu isagii iyada intuu dib ugu soo noqday ayuu markaasi uu dahabkeedii iibsaday, uu iyadii dib wuxuuga dayay. Falalka aad ka xunxun baa wadankeeni ka dhacay, runtii sheekooyin baaba kugu dhan haye. Aad iyo aad waayo kuwa kaloo daran labalaba isu manxiisayo toddobaad intay ku qabaan hubeela kaga tegaya, wax aanu soo aragnay bay tahay oo cajiib ah oo aanan cidina nooga sheekaynay. Dimala markay fasax u soo baxaan baaba isidhaadaan badde inta yaree fasaxa uun dee waqtiga la qaado oo dabadeedna guryahoodii iyo caruurahoodii bay kusoo noqonayaan, laakiin dee tirada kumay darsanin oo kama fekerayaan markaasi ilmahan yar ee aad future-keedii kaga ciyaartay, ee aad nolosheedii kaga ciyaartay. Macnihii waxyaabaha dhibaatada iyada uga iman doonta marnaba kumuu tashanin moogtay, because aabba isagoo kalaaba ilmahan dhalay oo jecel inuu future wanaagsan ilmihiisu yeesho. Soomaaha Fosiya. Aad iyo aad wallaahi waxaad moodaysaa dad xanuunsanaya inay yihiin baad moodaysaa, waayo inanta yar iyada waa sabool, waxba ma haysato, waxaaba isleedahay
فرتاد ملب كلاج شيء أو حد جورستين دبده كيمي أو محيط بأسبور ستة أو نلاش هذا حكي بدليه لكن يدي بقبل لماذا يدي كلو من يا كل عيار يا قلب كتشب إن يا قاربة دسمارة لقضي وقاربة وحبرش دي كام عدي كتك قاربة محيط توي الآن كدون يا حتى عندك كودي وش يقين دي بعتذا قبصة طي أو كلا دي جورج الله قبصة طي والله يدي بعتوين بكتها جن هالكن وحكسي درن بفوسية ما تغنى ده عروري كذا إيمانا يانو ده إن تمر كجورس ده ماشي إلما كبير مية موقت هاي تبا ده إن عروري كذا إيمانا يان عروري حسنا إن سيدا أنا وش يكوي بدنا نكون مغلي قارب حتى تلفون دي أي سي إن بدل يو أو أم ده دب أو أجان إن نبى إنه المكيمي إن وحسن مية أو ده هل كان فاهم لقي سي إن عروتي سكو صان نقضا أن وبهاي سنة نبى إنه وحسن مية إن وحدة عين با سيدينو مركا وحيابا هاسي إن يو وحيابا كفربادان شيكو يهو تي آدو فربادان او عندنا لكو سو كوبي كارين ايا دعا او مركا رنقو اي كود دقمان او دي وليبا رنقو واوين اي كود دقما يانبا إل ما يروال إلا يروال لغو غرابي كرايو اوران كرتا موكتي مسكح دي سو كما في الله لكن دي مانكا وحا سمين يا فوسية يوان نمو واوين او دي او وحال حتا إن يدا وغو بيغن با سمين يا وحان sidan maadaaba ay noocyadaas oo kale ay nagu soo bateen hadaan nahay qulqul joogta waxaan markaa inantayda yar oo ayaan la yiraahdo ayaan kala hadliyo aan ku yiri hooyay bal iska ilaali odayada een saaxiibtiini ku dhacay hebliye heblo aynu garanayna ku dhacay adigana si aanay kugu dhicin markaa inantaan ku soo hal qabsanaya waana buraanbur siiqada mar waa buraanbur mar waa geeraar mar waa gabay mar waa guuro mar waa hees mar waa jiifto marba nooc bay noqotaa laakiin tan waa buraanbur ayaanay waanaan sidaay agtaydaymo adduun ha ku doorsani man ka eebbahay intaad oday guursan lahay hooyo qurbaha ka yimi intaad oday guursan lahayd ubadkiisi qubay intaad oday guursan lahayd oridii dayacay intaad oday guursan lahayd anitaa lahayn intaad oday guursan lahayd ambaarag lahayn anfaca eebbaa ku siiya ha guursanooda inanti oday guursataa ilaa qalgashaa afarta beri iyo qosolku wuu idlaanayaa inaanu awtaad lahayn bay ogaanaysaa siduu awowgeed yahay ishu diidaysaa markaa eegtaba qalbiga wakooyaysaa dhaloday loo dhalaan ohooy waa amaarad weyn ilmuhu dhooldhoolin kama helayaabonimo aabbaha ninka weyn intaad ori u noqon lahayd islaantii hore ubadkii ku irdhayn lahaa inan yarood guursataa kaga yaroon inan yarood guursataa laga hela arsaaq aqalka uu kula galaa laga hela iftiin ubadka uu kaa dhalaha aabba wacana heli jacaylka u bixiisa ubaadkiisa taagaysaan kaftanka iyo sheekadahaad isla garanaysaan anfaca eebbaa ku siiya ha guursanooday maasha allah maasha allah maasha allah foosiye waan qiirooday runtii midho aada u qiimo badan ayaa buraanburka ku dhan oo aad dhinac walba aad ka waanisay ka wacyigelisay wax ugu sheegtay labada dhinacba si ay markaasi uga digtoonaadaan hablaha yaryar ee markaasi u arkaya iyagu in ay futurekoodu ku xidhan yahay nin odaya oo weliba dee qurbe ka yimi oo aan future u wadin oo aan u wadin wax runa oo been u sheegaya oo telefoonadii ka xidhanaya oo ilmo aanu dib u soo sheeganin ka dhalaya oo iyadii amaah dib u gelinaya dahabkii yaraaye hooyadeed iyo aabaheed u tabceen dib uga iibsanaya runtii waxyaaba aada looga qiiroodo weeyaan oo aada looga naxo oo aan jecelahay weliba in ay hablaha yareen markaa qulqul joogta ah
مود يا فيوتشر كود إنه كحرية هي دي بدها إن أي مركز يدب أوجا في السنة أو إن ماذا يرش قيسنا يا إيجا إيش كود أم الدقة ده أي مركز يجور سدان إذا ودن كلت شوجا أو عاد يدب دهنا يعني ده يجوا بايس صار عن ومركز نول ونكسن يجوا أودي سيا لكن دينا كلام مركز إكتفوسية هم إيجي هنا وحوي وحوجا وحضر كيس دمر وين أو يجونا إن ما يري يجور سنة يا ماشوا وحكو قضايا ننتي يريد ينن كي يريد يسأجن لها لاش والله يسوق عارنا يا إن كير أنا وش الدنيا يا في سنول أو إسلام يرى كحيسة أفريقيا ككحيسة إن أنت يرى إذا وطن هذا يجي كون كهكتاي ما شو حوي يدل لا وحكنا على يعني كم يا كم أركة مركة ها مركة و سماها ولا كم يا كم أركة ما كنا عضي هي ده ما كلها تيفوسية دينا عاجة إن مركي ده نمكي أي وطن كيو صايع إن مركزي أي يجو دانة أنا حبلا يرين جورسدان ما كلته هيدو مركي قربة هتشوجي مركزي إن يجا لفت جودو أي أوبا هدين رجودي أو أي كل عدد رجلا أن أو يجو مركزي أي دانة يعني يجونا ده رجع جورسدان يعني كلها هندين عمر كلا جا إيجو إن قلت كي ومركا أي رجو بلابا يعني أو مركي طريق أن ونكسرين أي أفر يعني تصيع وارم وارم تاسو وين قانا سوايا وحوي دهوا هدو رير جبا جبا وقربات كيسنح مع هذا وحاج جبا يا بوه ذا الجلاء وقرا شيء له رنتي هدي وكتجو آه قربها والقد بعتي سين يا هل كانوا دمر كوا قد بعتي سين أنا محي هاي توي وحوي واحد ستي برام برهران كتيريو أنك هل يدي بعتها هوين كهاسة بالكاسان أرتين مكينو جو حكسين يا أرد بعتها دمر كهاسة يا سيدا رجي أي محي توي ده وقرب مرين ميد قربة شوكتي يا ميد قل قل شوكتي أي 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 أدمودو إن أي جبين بدين عودي يو مسؤولية دي صار نيد أدمودو ها إن أي يقولين عودي جبين هي ما حد كون الله يد جبين هم هالستايا فاش مدي كوجو هشان وناي هالستايا فاش مدي كوجو هشان وناي هاين غرغر قادو كوهجان وناي هاركي ما تشيف سادة هابنك هردة الملدو الله بادي هاولاد نوم باي هرتاي دتال انتا وباد كان هيا يون هاباين ايا هنگوري غان سين لها بانو هول غلا هابدا قندا قندا قلبان كو همون ايا ادنا هالكايقا حكتهان وهارير بنان إنا رقبانو هشي يو هالكان نديغي هاوين كهان كوداي ياغا هان كاكوريداي هادياد وحالاي قديغي قريقي وحديلا هادياد نوحالاي قديغي كفسيقي حبلا هادياد وحالاي قديغي وبدنهي لهين هادياد وحالاي قديغي هنقفت قاد استيد هايين شاكو مهداي نهال بانو ناي هورين دقال وادي غور تايدل كياغا هيلين هاباق لهايقي مركاي هاتكو كهير قادين هويانا هاي مركي هاوتك اللايقة تيغي هريرا هدوني دميان هيدا الدابايا هالكان تقنوبا ميان علاقا هيفايا هما شبنا يي مهوس بنويا يا إنا رقبانو هشيو هالكان نديقاي هاوين دايا غان كاكوريداي هاديد وحالاي غديغاي هوبيا وحديلا هاديد وحالاي غديغاي وبدن هيلهين هاديد نوحالاي غديغاي وبدن هيلهين هاي شكوما هداي نو هلبانو ناي وحبا كدعي والله قبل رنتي إن برامبر آد يآد أقير إيجلي ضد بدن أو دعوانا يانا أي مركزي أي كقيرانا يان أي وليبا إن كأوي يان أي هذا مركزي هالكاسي كترسي وأيو ده دمركو وحوي يان وهو يدي رجع ده شيء وحوي يان
in tii la dhalatay waxa weeyaan tii ay dhaleen waxa weeyaan tii markaasi caruurta u dhashay dhinac walba marka aad eegto runtii waxyaabahan aad moodo in ay ku sameeyaan bariyahan dambe waxyaabo in ka qabta ma aha marka dhinacyo badan baad foosiyay in aad runtii ka wacyi gelisay dumarka ma kula tahay markaas wacyi gelintaasi faraha badan leh in dumar badani markaasi iyaguna ay kaceen oo ay markaasi ka dhiidhiyeen oo markaasi ay ka baraarugeen ha aad iyo aad walaalo xitaa habluu doorashadii bay soo galeen baarlamaankii bay soo galeen kumaan hungoomin halgankaygii dumarka aan kala hadlayay ee aan ka hadlayay mar walba ka wacyi gelinayaan dumarka ka hadlayaan lahaa waanu halgamaynaa hadhimayna mid qurba joogta iyo mid qolqol joogtaba dumarku waa isku hal tii qurba joogtaana waa ilmihii bay la balanbalaysa afka ku sidataa oo dhibaataysanta marka waxa weeyaan wallaahi meel fiican bay halka goortaan bilaabay iyo waqtigan meel wanaagsan baanu maraynaa aad bay u wanaagsan yihiin dumarka waa halgamayaan dhe waa adiga arkaya meel walba dumar baa wax qabanaya waxaan kugu xigsiin diinaa waxaan kugu xigsiin doonaa hees yar oo laba eraya oo hablaha la kufsado waa la kufsaday hablihii la kufsaday inantii dabaqa xamar laga soo tuuray inantii caashi halka gaalkacyo lagu dilay inantii gubaadee burca lagu dilay hablihii kufsiga lagu dilay iyo qaar kalo badan markay tahay baa heestanu ay iga soo burqata marka waa in yaro horta waxaad moodaaba waxaad moodaaba foosiyay in baryahan dambe dhibaatadii ay raggu dumarka ku hayeen in ay ugu dareen ba kufsi oo markaa dee isagoo markaasi faamiligiisii haysta oo gabadhiisii qaba haddana waxyaabahan ku kalifaya markaasi gabadh ama walaashooda oo kale ah ama tii isagu qabay oo kale ah ama tii isagu uu dhalay oo kale ah inuu fara xumeeyo waxa aan u malaynaya foosiya inuu qofkaasi uuna caafimaad qabin ba uu xanuunsanayo laftigiisa u baahaya in dhakhaatiir la geeyo ba baryahan dambe waxaad moodaaba in ay caadaysteen oo ay ku soo badanayaan nimankaa falalka xunxun samaynaya in hableheenni ay soo fara badanayaan aad iyo aad walaal aad iyo aad waliba waxa ka daranta imika way dilayaanba kawbay kaga siinayaan imika awal way kufsan jira laakiin imika waaba dee waaba kawbay kaga siinayaan taasaaba dhibaato iyana inan kaloo burca lagu dilay maalin dhaweed baa jirta iyanoo adhi raacday kawbaa lagaga siiyey marka waxa weeye waxay daaqeen iyo waxay cuneen garan mayne dee halays jiro dumarka waxaan leenahay halays ilaaliyo habluu halays ilaaliyo ha waa inay dumarku moor feejignaadaan moor markaasi dee kay walaalkood ka dhiganayeen iyo kay ka dhiganayeen ba dee kii markaasi garab u noqon lahaaba marka uu falalkaa ku kaco waxay noqonaysaaba markaasi in societygii ama waxaadama dee waddankii lagu wada noolaaba waxay noqonaysaa foosiye markaasi in dee dhinac ay dumarkii taxadiraanoo markaa noloshiiba ay noqoto nolol aada u adagoo markaas dumarkii waxyaabo badan ay ku kalifto xanuuno badan ay ku kaliftay ku keento oo dhinaca maskaxda ahoo ay isku buuqaan oo kale waayo dee gabadha dumarkii waxay u baahan tahay se diinteennu bay nagu tiri moogtahay in dee la wanaajiyo in la caawiyo in la garab galo in wax la qabto taas weybaa diinteennu mas-uuliyadda u saartay dhinaca ragga soo ma aha ha maxay kula tahay dhinaca maxay kula tahay markaa dhinaca dowladda iyadu maxay dowladdu ka qabatay intaynaan buraanburka u gelin waa hees walaalo hees laakiin dowladdii iyo cid walba way la hadlaysaa dhibaatadeenni way hadlaysaa tanaa xambaarsan aan kuusoo gudbinaya